اثيوبيا وحاويه دباتذا اي كوهاي سوغيسكا افريقيا عدول باو سودان بي لدغاشي اريتريا لدغاشي اليمن حتى معناها سودان بي لدغاشي ما قرتي marka kenya daane wax saameyn ku yeelatay ma garatay marka waxa weeye waa aggressive weeye ninkan abiia waa end waa u dhamaatay waxaan kaloo dawladda farayaa shaqaalaha dawladda in la tababaro galabkii loo tababaro siday isu daafici lahaayeen dalkood u difaaci lahaayeen sharciyadaasoo dhan in la baasgareeyo ayaan rajaynayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud xafidahullah wax wanaagsan buu sameeyey ما شاء الله وحوي هذا ترعى وتشتغل والله أكشن كيسة مركان أركو نين كاني وحكستا أو منا أيو سميي أنا أنا لكربا إن أن تاجي رو وحي تلا كبورينو حسن شيخ محمود وسياسي قرن كوي هذا يرتان سياسي سنتك دبلوماسية دي إتوبيا وأقوليس كلن تو عنو ونعكسن دا وضيال يدقي سيال ملكستو أجوكتان هل كني واتلفشين كشبهلة waxaad ku soo dhawaataan wareysi gaar ah oo ku saabsan xaaladaha maalmahan taagnaa ee ku aadanaa faragelinta Ethiopia ee arrimaha baddeena Soomaaliya. Kowdii bishan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia waxaa heshiis dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sharci darro ku tilmaamtay ku wada galay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed Cali. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay in haba yaraatay sinnaba aysan u aqbali doonin heshiis walba oo maamul goboleedka Soomaaliland uu la galay arrintaasi oo ku aadan arrinta badda falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadu siyaabo kala duwan ayay uga hadleen dowladda federaalka waxaa la sheegay in dhanka diblomaasiyadda ay arrintan ku aadan ay Itoobiya kaga guulgaartay haddaba sharcigan ku aadan faragelinta Itoobiya ee arrimaha baddeena sidee buu ku hirgeli karaa maxaase la gudboon madaxda Soomaalida maxay tahay tallaabooyinka xilligan looga baahan yahay inay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Ethiopia xilligan ma u dhaqan geli doonaa damaceeda ku aadan inay hesho bad taas oo ku taala magaalooyinka Saylac iyo Lughaye su'aalahaasi kuwa kale waxa iga jawaabaya oo qadka telefoonka toos ugu jira professor Cabdiqani Daahir Warsame professor soo dhawow xaaladu sida u socoto dabcan waa la socotaa heshiiskii kowda bisha dhexmaray Abiy Ahmed iyo Muuse Biixi Cabdi ugu horreyn sida u aragtaa adeer aad baad u mahadsan tahay sidaan kuu sheegay horta dhammaantiinba aad baan idiin soo dhoweynayaa bahdiina shabeelle aad baan maaragtay kaga mahad celinayaa opportunitygan maanta aad siiseen marka hore adeer macaane professor weli ma gaarin waxaan ahay nin adigu maaragtay aqoonyahan several masters haysta dalkaana waxaan u imaadaa maaragtay aqoontayda inaan maaragtay ardada jaamacadaha iyo hay-adaha shaqaalaha aan maaragtay aan maaragtay wax uga taro haddaan usoo noqdo maaragtay su-aashaada arrintan uu Abiy Ahmed ku kacay ra'iisul wasaaraha Ethiopia waa waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad ugu xun international law international customs ma garatay waa arrin aad iyo aad ugu xun sharcigaas uu la sameystay Muuse Biixina waxa weeye null and void it doesn't have any legal force waxa weeye wax sharci ah oo ay tahay male base male ma garatay marka ninkani wuu u bareeray waxaa jirta dhibaatooyin ka haysta dalka gudihiisa Oromaa la dagaalsan Amhara la dagaalsan Tigray la dagaalsan Eritrea la dagaalsan dhibaatooyinkaas ayuu externalization export ayuu ku sameynayaa wuxuu rabaa in uu u gudbiyo si uu u hanto nimankaas oo yiraahdo unity uga helo laakiin wuu ku khasaarayaa ceeb baana ka raacday madaxweyne xasan sheekh maxamuud aad buu ugu guuleystay diblomaasiyadda arrimaha dibadda asagaana uga horeeya waana wax waxa weeye laga yaqyaqsada weeye in maantayto oo nin prime minister oo Ethiopia oo dal awood le ah in ay waxaan ku kacdo maxaa yeelay mustaqbalka waa wax dib ugu soo noqonaya wey waxaa laga yaabaa mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliyeed inuu kililka Amxaarada ama kililka Tigreega asna la sameysto ma garatay marka waa wax aad ugu liita wey adeer macaane arrintani arrin internationally wax wanaagsan ma aha waxa haddana asaga dhibaato ku sii ah hay-adihii internationalka ku yaala African Union baa ku yaala xafiiskeedii
او برينسيبل كودو يهي إلالينتا سوفرينتيغا إلالينتا حددكا سيدي اي اغطاقين استعماركو سيدا دراد دي تاسن وكوحد بمستقبلكو حاوية هي أدني مدقنان كرتا ميشا مغرد هي أدكستو انترناشنالا مدقنان كران إتوبيا واما يوي سؤاشو محايا يلي ما دوريو حقوق دي اي برينسيبل كي اي اوبجكتفيس كي كل سنايين هي إدهاس واي هاي een arinta ku aadan badda Ethiopia muddo ay soo taagneyd ra'iisul wasaaraha Ethiopia tiro dhowr jeer wuxuu sheegay in dalkiisu uu xaq u leeyahay inay inuu bad helo marka dawladda Soomaaliya maxay ugu hortagi weyday ilaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia hore uu sheegay in arintan ay sameynayaan dawladda Soomaaliya maxay la hadda uga hortagi weyday ka hor inta soo ficilkan dhicin good waxaan ognahay meeshaas badan ay qaateen dawladaha dariska markuu abi yiri maartay ama awood aan ku helo ama fadhiilo aan ku helo dekad inaan helo weeye dabcan laakiin annaga adeer macaane awoodeena ayaa hadda liidata magaratay waxaan aad ugu faraxsanahay arintani waxayba midaysayba Soomaaliya magaratay taariikhiyan traditionally waxaan ognahay Ethiopia waxa weeye dhibaatada ay ku hayso geeska Afrika cid walba og Sudan bay la dagaashay Eritrea la dagaashay Yemen xataa macnaha Sudan bay la dagaashay ma garatay marka Kenyadaana wax saameyn ku yeelatay ma garatay marka waxa weeye waa aggressive weeye ninkan abiya waa end waa u dhamaatay maxaa yeelay intaas shan dagaal baa ku furan kan waa dagaalkii shanaad weeye ma garatay dawladda Soomaaliyeed annaga awoodeena waad garanaysaa waxaan la dagaalamaynaa argagixisaan la dagaalamaynaa dawladda Soomaaliya argagixisay la dagaalamaysaa dhibaata ku furan ma garatay ninka siyaasiga wax walba iska dhihi karaa ma garatay laakiin hadda actionkii uu sameeyey sidaa daraadeed hadda ayay annaga noo tahay in ummadda Soomaaliyeed ka midowdo la iska celiyo ma garatay waxaanan dawladda Soomaaliyeed farayaa aase nin aqoonyahan Soomaaliyeed ah in la soo celiyo national service-ki national service wuxuu ahaa arday walba oo dugsi sare ka baxa in laba sano oo military ah uu maro oo markaas ardaygu diyaar u ahaado dagaal oo surprise ku yimaada waxaan kaloo dawladda farayaa shaqaalaha dawladda in la tababaro galabkii loo tababaro siday isu daafici lahaayeen dalkood u difaaci lahaayeen sharciyadaasoo dhan in la baasgareeyo ayaan rajaynayaa maxaa yeelay dadkaagu hadday tababaran yihiin dal kugu soo degdegaya ma laha ciidan ahaan ciidan professional oo military ah ha jiro ha la sameeyo laakiin dadka iyo dalkana waa in la mar waa in la soo celiya gurmadkii qaranku waa in la soo celiya dawladda Soomaaliya taasan faraya adeer macaane waa yahay markaad eegto dhinaca diblomaasiyadda dawladdu waxay tiri dhinaca diblomaasiyadda waan kaga adkaan Ethiopia ee arrinta badda ku aadan markaad eegtid ururka jaamacadda carabta urur goboleedka igad urur goboleedka midowga afrika arrimaha siyaasadda marka eegtid iyo dowladaha garab siiya dowladda soomaaliya meeshii la rabay ma taagan tahay good top maasha allah ummadda soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud xafidullah wax wanaagsan buu sameeyey maasha allah waxa weeye hadda jararaca ay ugu jirto wallahi actionkiisa markaan arko ninkani wax kasta oo mudnaa ayuu sameeyey annagaa nala ka rabaa inaan taageero wixii talaa ku boorino xasan sheekh maxamuud waa siyaasiga qaranka weeye haddeertaan siyaasiga sanadka diblomaasiyaddii Ethiopia waa uga guuleystay taariikhiyan dib haddii loo noqdo adeer xoogaa waa idinka weynaaya anigu 77-dii militarily Ethiopia waa uga guuleysana waana qabsana dalkeena iyo dalka badanba laakiin diplomatically ayay noogu diblomaasiyaddii ayay nooga guuleysatay ma garatay maanta waa vice versa weeye diblomaasiyaddii annaga haysana uga guuleysanay dowlado badan baa xataa diyaar u ah xataa inay ciidana siiyaan oo nala dagaalamaan marka xasan sheekh maxamuud waa dadaalay madaxweyneheena aad baan usoo dhoweynayaa wax kasta ummadda Soomaaliyeed ay qabto aan iska laqno maantayto wada jirkeenna dalkeennii iyo jiritaankeennii iyo jiilka naga dambeeya hantidoodii
إن لا قبصده ووحن وحن ويادر معاني وسوكو بان إن أهرين تعيدان كاد كان واجسي لعل هذا نقطة إن سومالي يثوبيا حاردو أي دقال جارتو إن حاجة دا كورن He will be failure وكفل الجروبيا أبي أحمد يوتيوبيا ما قرتي وحوي تاريخ دا دجال بدن أيام أنك يوتيوبيا صو دا قرني مركز تبع أمضى الصومالية ويكبول السنة يسي عدو دبدا فورن باو أيا إيماني سبين باتميت برتغال باتميت مركز أبو دبشي سوفيت كيما روسيا كوبا أو حتى هو كستا سوبر سيو لو توبرو أن أنك كقاضنيني ما قرتي وحا تاريخ دا نقوم مقالة عيرين كهيلب كهذا أي عنان بقول لك أنا هان يقول بالدليل وحا بضي أمضى الصومالية أمضى الصومالية ودقاليهن دقال الله أمضى المعمو جيس كأفريقيا وقت المامين إنجليزي تليانة وشرط كل شيء ما قرتي النقطة أن هك أي هيسان أن هيسنين أيام وحن من سنة هاي إن إثيوبيا لو بقول السنة يو وحنا لايك على أو صورة قل أدير إن أن كل الك دل كان أي حد هيسته أن كقف صندونه ما قرتي أو دبعتنا وحد السمينة يو أي نقطة دونته مد أسرع دب ونقطة ما قرأت هذا المعاني. وحن أمسنا هاي مدة الصومالية أرنتم وسكنتي وكفى إنسني شعب كم مجال هذا مشنا إلى هاي خير هسيو وشعب ودنيين أو هذا المعاني وشعب إلى هاي هدايو ويكتشرته قيرو ودن نيمو هذا المعاني شعب كم مجال هذا مشد جوا أدعينا يا إلى هاي ماركتي نبض بوحدنا هسيو ومضى الصومالية دوحي قوها جاي وحفي عم وليس تان الله هذا المعاني واتاي أدباد ما سنتاي أدباد ما سنتاي مدن عبد الغني وكوم العلينية أدباد ما سنتاي أدي أدبا إنك قاضي هذا المعاني وليس هذا المعاني أدباد ما سنتاي واتاي واتاي كاس واحد وها إن أقوميهن بروفيسور عبد الغني داهر ورسمه وقد كتلفون كسكايب كتوس وجوجل إسلام مركان لفلا قينا يي أرنت كو أدن فرجلين تيثوبيا بدأ إن الصومالية وريسي أن كيس حقا أنت عن كوكو المدونو أنا جاي بروفيسور كوحيد الله أنها سيدا سينا بتقليو